ciidamada yuhuudda ee Israa'iil ayaa ku amray ku dhawaad 2000 oo dhaawacyo ah shaqaalaha iyo sidoo kale dhaqaatiirta isbitaalka Al-Shifa in dhammaantood ay isaga baxaan isbitaalka isla markaana ay aadaan heebta oo jirta 7 kilometir warka ka soo baxay ciidamada yuhuudda ee Israa'iil ee la xiriira arinta isbitaalka Shifa ee Mareykanka qasa ayaan daawad ee muuqaalkan kugu la wadaagaya halkan waa Hiraweyn waxaan ahay Cabdimajid Maalin Aways saraakiisha sare ee ciidamada yuhuudda ee Israa'iil ayaa ku amray in isbitaalka Al-Shifa ee Mareykanka qasa si degdeg ah loogu saaro bukaanada shaqaalaha iyo sidoo kale dhaqaatiirta caafimaadka ee halkaas ku sugan wakaaladda wararka ee AFP ayaa warisay in saraakiisha ciidamada yuhuudda ee Israa'iil ay ku amreen agaasimaha isbitaalka Al-Shifa ee Mareykanka qasa inuu ka saaro dhaawacyada shaqaalaha iyo sidoo kale dadka ku soo barakacay gudaha isbitaalka Al-Shifa ee Mareykanka qasa Israa'iil waxa ay sheegtay in gudaha isbitaalka ay gudad hoose ku leeyihiin ciidamada dagaalyahanada Hamas isla markaana halkaas dhufaysiyo weyn ay ku leeyihiin Israa'iil ay doonayso in ay gudaha u gasho iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay hareereeyeen isbitaalka qaar ka mid ah ciidamada Yuhuud Israa'iil ay gudaha u galeen dadka la barakacinaya lagu amray in isbitaalka laga saaray oo markii horeba Israa'iil ay go'doomisay una diiday in shidaalkii la geeyo waxay tir ahaan kor u dhaafayaan 2000 oo qof oo dhamaantood ba dhaawacyo halis ah qaba kadib markay waxyeelo ka soo gaartay duqeynta arxanka dareen ee ciidamada Yuhuud ee Israa'iil ay la dhacayaan shacabka dulman ee reer Falastiin waxana dadka lagu amray in ay aadaan dhanka heebta oo u jirta 7 kilometir marka laga yimaado dhaawacyada waxaa jira dad kale oo isugu jira ehelada dadka ee waxyeelada soo gaartay iyo kuwa kale oo dadkoodii lagu laayay duqeymaha arxanka daran ee ciidamada Israa'iil ay ka geysanayeen Mareykanka qasa oo iyaga halkaas deegaansaday hase ahaatee 4-7 ee ka soo gudubnay ahayd markay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa yuhuudda Israa'iil ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah isbitaalka Al-Shifa ee Mareykanka qasa way gudoomiyeen waxana ay gabi ahaanba ka joojiyeen in shidaalka halkaas la soo gaarsiiyo waxay adkaatay in la sii daweeyo dadka bukaanada ee halkaas ku jiray cadaadis badan ayay la kulmeen ciidamada yuhuudda ee Israa'iil oo qaramada midoobay ayaa xitaa ku cadaadisay in isbitaalku u ogolaato in la gaarsiiyo shidaalka si halkaas motorada yaala shidaal ay u helaan kadibna dadka bukaanada ah loogu daweeyo hase ahaatee Israa'iil ayaa arrinkaasi gaashaanka u durortay waxay ku adkaysanaysaa in gudaha isbitaalka qaybta hoose ee dhulka ah ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin dagaalyahanada hubaysan ee Hamas ee garab ka siinaya shacabka dulman ee reer Falastiin hase ahaatee Hamas marar badan way ka hadashay gaashaanka ay u durortay waana ay beenisay dadkan ayaana waxa ay Israa'iil xitaa u diiday in ay u yimaadaan gaadiidka gurmadka degdega ah si loogu qaado maadaama xitaa ay ku jiraan dad aanan socon karin hase ahaatee ciidamada Israa'iil ee arxanka daran ayaa ku amray dadkaasi in ay lugeeyaan oo ay aadaan dhanka heebta oo 7 km u jirto